markaas saadiq joon gabadhu naga soo doonay hadda reer jibuuti lahayd way gabadha soo doontay ma hubisay oo su'aal jaamac iyo maharatay haybado furitaankoodu sharci ma aheyn waxa ajalad baad iskala dhageysiyay ah inuu jaamac waxa anaag la sameeyay barnaamij qaldan islaanka dhigisa iyo dhaqanka Soomaaliya iyo dhaqanka reer jibuuti barnaamijkii markaa la fidiyay dadkii way rumaysteen barnaamijkii markay rumaysteen ninkii waxa lagu dhigay gabadha fur uu diiday habeen buu madaxweynuhu yaray uu soo qaado faylal siyaasadda caawin ka wada hadlaynaa ninkii faylal buu qaaday wuxuu tagay guriga madaxweynaha waxaa loo yeeray ninkii askarta xukumeeyay waxaa loo yeeray ninkii mukhaabaraadka xukumeeyay xasan dhaado waxaa loo yeeray qaadi meesha fadhiya jaahij madaxweynihii baa la soo fadhiistay waxaa lagu yiri gabadha fur kadibna waxaa la sara qaaday meel ba inta la furay bay xaasigii islaantii iyo gabadhii wada ka soo galeen indhaha loo geeyay waxa dhiga gabadha fur afka ka dhaw waan furay xur waa jecelahay gabadha fur iyaduna xataa waqti way jeceshahay waxaan la sheegay meel qaaday marka maxaa lagu simax dhaado الطلاق المكره طلاق القفقه لو قصبه لو قصبه فرتانك لو قصبه علماء وحدان فرتانك قصبه مو دحا حنافتا بس مثل حنافيا رو دحا افر صدح جمهور وحدان ما دحو واقع ما ما دحي كره لانه وا فرتان وقف ربيتان كيسو جيره لبدي قف ربيتان كيسو جيره marka furitaankaasi asalku wax weeye gabadhu ma banaanay ba mise wali banaanay maaha sharcan wa in la wa in wa in la wa in la hubo oo la balaadiyo way arintaasi ka imid marka saadiq joon gabadhu naga soo doonay hadda reer jibuuti lahay way gabadha soo doontay ma hubisay oo su'aal in madax banaantay in madax banaantay sharci baa jira dhaqan baa jira diin baa jira waxa jira waxaan taariikh baa jirta gabadhu ma taas ma taas waa mid kooda yar mid labaad waxa weeye maanta gabadha waxa soo doonay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya way wuxuu ka soo doonay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland way wadiistay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu la hadaan anigu ahay madaxweyne ma yiraahdo hadaan anigu ahay reerka gabadha anoo ku hadlaya magaca aabaheed adeeradeed iyo walaalaheed haa gabadhi waxaan leenahay helaha waan guulkan wuxuu sanad ku hayaa jaadka ka leen qaadkii shirkad weyn baa la sameeyay oo qaadka keenay ka shaqaysa shirkadaasi waxa kamid ah dadka sahla joon baa kamid ah gabadhanu joon guursaday waxaa loo dhiibay shirkada bixisa dadku marka ay shaqada hawlgab noqdaan lacagtooda ayaa maamula gabadhaan marka waxa guurku waa guur manfaci ah maaha siyaasi sadku macnaheeyaan guurku waa guur dhaqaale guur dhaqaale way aqalka madaxweynaha waa meel lagu sameeyo dhaqaale weeyaan ninka dhaqaale sa loo sameeyo qaan way soo jiitaan weyna heshiyaan dad baa yidhi madaxweyne waxa guri baa looga dhisay Jabuuti Saadiq Joon ma gabadhan waxay leeyihiin afarta uu madaxweynuhu dhalay iyo laba guri oo kale ayaa ka dhisan guriga madaxweynaha ee gaarka hortiisa ka dhisan oo la xiray guriga weyn baa la soo degay oo laga saaray jaamac wasiirka hore laga saaray markaas Saadiq waxa weeyaan waxa kale oo ina ku darnaa Saadiq waxa magacaabay madaxweynihii hore farmaajo wuxuu magacaabay inuu ilaaqaadka askariga ee booliska Jabuuti iyo Soomaaliya ka shaqeeyo way Saadiq markaa wuxuu sameystay oo ka wareegay booliska wuxuu xiriir la yeeshay ilaalada madaxweynaha Jabuuti markaas Saadiq wuxuu noqday nin Jabuuti ay tajmiisay ay shaqeysiisay oo Soomaaliya ka shaqeeyay wadankii furfuray dawladdi farmaajo arinka loo muhiima marti ugu dambeysa qodobada baan waxaan akhriyay muxuu wuxuu yiri madaxweyne Xasanow waxaad riday buur weyn buuro waaweyn baad naga dumisay Ismaaciil baa yiri Ismaaciil baa yiri way buurta ugu kooban oo dumi waa farmaajo waxa lagu dumiina waa joon fariintani waxay ku socotaa dadka jecel ama xiiseynaya inay isticmaalaan application ka BC ugu horeyn BC waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka taleefankaaga marka aad la soo degtid BC waad isdiiwaan gelinaysaa waxaadna buuxinaysaa shuruudaha hadii aad u baahan tahay caawimaad ama faahfaahin intaasi dheer BC waxa ay leedahay online chatting oo 24 saac laga caawin karo sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa page-ka BC iyadoo halkaasna laga caawinayo ku soo dhawow gacmo furan waan ku faraxsanahay inaad nagu soo biirto oo aad isticmaasho application-ka BC